الله تعالى وبركاته. كسو اللي بعد مركز 10 كان فوتوشوب. فوتوشوب هنستعمل هنا سايز كان لي هذا سايز سي اس فوتوشوب سي اس 5 هنستعمل هنا ان شاء الله تعالى. حاسمين دونا ما انت لوجو هذا قروح بدن من دان شاشة دان وصارا نيا سمين دونا بيو لا يرادو فايديس ونكسن نكور حنقل هنا فوتوشوب كا فايل انتقينا كتب عن لنا نيو نيو مكان تكنو مقعيا ولا بحينا وحلينا هاي سمت ايان ولا بحينا أول ما يعنى علامة في الصومالية، هذا كان عودة حكرينا شنبخل. هاي إنه حكرينا دركا شنبخل. دركا إيو بلع وحكرينا من شنبخل. كي يعنى لنا هاي. إنه كأي سنة نصوم وقتو يعنى لنا هاي كلر كأي يوم كده وعنى كلر كوين وهذا مذو. كي يعنى لنا هاي. إنه كأي سنة نقضو عن دورنا هنا إليبس تول كان يعنى صو دورنا هنا. كان يعنى كسو خوانا هنا. علينا هاي سدان انو جيدينا وان كوديينينا مركا ان كودينو هلكان ايان دورانينا وحان تغينا بلينين اوبشن مركا ان بلينين اوبشن كان تغينو وحان كدورانينا انر جلوان ايان دورانينا وكي ان لينا هلكان ايان ريحينا وحان دورانينا كالر كان ارنو او اح يرو يرو مركا ان دورانو ان سا اوباسيتي يسوائنو اهالا 75 انتو دواتن الشن marka uu noqdo halkaan waxaan dooranaynaa size ka waa size ka ka dhiganeena subdivision ayaan ka dhiganeena een marka uu sidan noqdo waxaan dooranaynaa outer glow ayaan dooranaynaa outer glow waa inuu isagana ahaado kalarkan jaalaha ah okay ayaan leenahay een opacity isu waa inuu ahaado content 50 ayaan ka dhiganeynaa een size kisuna waa inuu ahaado continuation marka sidaan ugu soo muuqo waxaan leenahay okay waxaan tagayna shape key hadda ayaan tagayna waxaan leenahay duplicate ayaan leenahay ama laba iga dhig aan baxsanayna shape 2 ayaan baxsanayna shape 2 ga ayaan tagayna marka aan tagno waxaan leenahay show transform control kan control scan ayaan tagayna check ayaan saarayna halkaan ka jiidayna weeyaan markaan sidaan yeelno okay ayaan leenahay hoos ayaan u soo jiidaynaa oo la sameynaa si uu dhexda ugu galo marka uu sidan noqdo waxaan leenahay jigtaanka qaadaynaa shape 2 gan ayaan waxaan leenahay blending option ayaan tagaynaa mar kale shape 2 ga ayaan ka tagaynaa waxaan tagaynaa inner glow gan ayaan tagaynaa waan ku deynaynaa sidiis inuu ahaado 75 iyo 30 inuu ahaado ayaan ku deynaynaa marka waxaan ka dooranaynaa kalarkan ayaan dooranaynaa inaan bedelno arna waxaan u bedelinaynaa mid nooca weg tag mid kan weg oo madow iyo cadan isku jiro ayaan ka dareynaa okay ayaan leenahay waxaan tagaynaa outer glow gan ayaan tagaynaa outer glow markaan tagno opacity kiisu waxaan ka dhigaynaa 100 boqol ayaan ka dhigaynaa size kiisuna waxaan ka dhigaynaa 25 shin labaatan baduji damka waxaan haysanaa shape qurux badan aan haysanaa waxaan tagaynaa halkan tiida ay ku qoran tahay tiistiga waxaan halkan ka jeedinaa intaan ayaan la keysinaynaa waxaan leenaa qoralkeena ayaan qoranaynaa muhiimadeenu waa oo keliya halkan ayaan ka jijigaynaa farta ayaan ka weynaynaynaa halkan inay la ekaato ayaa muhiimno ah kalarkee waa inuu ahaadaa mid jaallo marka ay sidan noqoto soo jeedina halkan ayaan dhigaynaa waxaan leenahay shapekii labaad ama midka koowaad ayaan tagaynaa waxaan leenahay copy layer style qaabka shapekan ayaan soo koobiyeynaynaa waxaan mar kale aan tagaynaa farta ee qoraalka eedan ayaan tagaynaa eeda ayaan tagaynaa halkana waxaan leenahay past layer style ku past greenena sorry control z an kala wanena en salehan farta color keda wa inu ahada sorry shape ku wad ya so ku binena anta gena eda anta yam ku leenahay past len wa yo mitka labaat waxan ku isbedelayaan ku sameeyney kaas lama rabo ayad want to see markan waxaan leenahay show transform control ka intigeyna
calaamada markay sidan tahay lama rabo, markay sidan tahay lama rabo waa marka ay sidan qolloc ay gasho waa wareejinaynaa xad ilaa intaan ayaan wareejinaynaa waxaan leenahay okay waxda ayaan dhiganaynaa meel aad u qurux badan marka aan dhigano waxaan tegaynaa halkan hoose ay ku qoran tahay create new layer okay imikaan siino waxaan tegaynaa halkan oo ay ku qoran tahay elliptical marquee marka aan tagno feederkan waa muhiim waa inuu ahaadaa zero markaan ayaan jiidaynaa sidaa marka uu noqdo waxaan u baahannahay halkan oo bait oo packet toolka ah kalarka ah waan furaynaa waxaan leenahay right click left click ayaan leenahay waxaan dooranaa gradient tool ayaan tegaynaa gradient tool markaan tegno halkan ayaan eegaynaa marabno midkan midkan marabno midkan marabno midkan marabno waxaan doonaynaa midka ugu horeeya marka aan soo qaadano meesha ugu horeysa ee kalabarka ayaan soo qabanaynaa waan jiidaynaa ilaa hoos ayaa u jiidaynaa kana rujeeda sidan ayuu noqday marka uu sidan noqdo waxaa kaloo muhiim ah halkan normalka ay qoranta inaan furno waxaan ka tegaynaa screen sida markay u soo muuqato hadana aan furayno opacity-ga waxaan leenahay inuu noqdo ayaan rabnaa 70 todobaatan inuu noqdo ayaan rabnaa tuftuurka ayaan waxay ku leenahay show transform controlka ayaan imaneynaa wareega marka calaamadu ay soo muuqato haddana waxaan leenahay sidan ay ugu muuqato okay waanu jiidaynaa qaybtan sare ayaan dhigaynaa haddaa rabti waa jiidjiidi kartaa waa adigii dooqaada sida uu ku noqdo iyo sidaad u jeceshahayba markan uu sidan noqdo labo qaab ayaan calaamadan wareegaan ugu qaadi karnaa mar waxaan dhigi karnaa control D marna waxaan dhigi karnaa inaan select aan tagno waxaan leenahay deselect labada qaab waan ugu qaadi karnaa maasha allah waxaan haysanaa logo aad iyo aad u qurux badan logooyinka qaab kaloo sameeya waa kala duwan yihiin casharkii hore ee kii labaad ahaa waxaan kusoo qaadanay logo nooc kale ah markan waxaan sameynaynaa logo aad u qurux badan I believe in logadan ay tahay mid ugu fiican logooyinka aan hadda ilaa hadda aan aqaano ama inta aan sameeyey insha allahu tacaala waan sii upgradeynaynaa markan sida caadadeed waxaan usab gareynaynaa control shift control s waa dhigi kartaa halkan baa katagi kartaa safas desktop markaad tagto magaca uu kugu qoran yahay waxaan leenahay halkan ayaan tegaynaa sida mar waliba aan idin sheegay casharada hore idinkugu sheegay waxaan tegaynaa jbegtan ama jbg-gan ayaan tegaynaa waxaan leenahay safe 12 waa qualitygaaga xadka ugu badan okay ayaan leenahay hoos ayaan dhiganaynaa waad arki kartaa marka logadan sida ay u qurux badan tahay waad aragtay insha allahu tacaala casharkan waxaa idiin soo gudbinayay anigoo saalax yahay muday saalax u k ciwaanka shaashada noogu muuqda ayaad ku daawan kartaan aad likes noo saaraysaan ayaad nagala soo xiriiraysaan waa facebook youtube ciwaano aan qan leenahay halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu